kulanti waxaanu wanaagsan daawad iyo meel ka soo joogtana halkan waa channel-kena YouTube-ka xulashada wararka maantana saaxiib yar oo qamiis taariikhdu ay ku beegantahay 5 bisha 3 sanadka 2020 qodobada wararka ugu waaweyn waxa ka mid noqon doona sidee ku timid in madaxa xisbiyada qaran hal xisbi ay yeeshaan hal musharaxna ay ku heshaan doorashada 2020 war murtiyeed goor dhow ka soo baxay shirka Istanbul maxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan war murtiyeedkaasi dhammaan warbixinuhu ku saabsan shirkii Istanbul iyo waliba la soo gabagabeeyay warmurtiyadkii ka soo baxay ayaan maanta wax badan aan ka eegi doonaa qodobada kale ee intaa ka baxsan daawad oo tan waxaa qayb ka noqon doona farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo qadka telefoonka ka wada hadlay xiisadda ka jirta labada dal iyo arrimaha xuduudda ka taagan maxay ka wada yiraahdeen xaaladda balada xaawalabada madaxweyne ay waxay isla maldhiganayaan eegi doonaa Kenya iyo Cabdirashiid Jaran oo weerar ku soo ah degmada Balad Xaabo xaaladii ugu dambeeyay Balad Xaabo ayaa soo qaadan doona waxa kaloo qayb ka noqon doona warbaahinta Kenya waxay Cabdirashiid Jaran ugu yeeran xil uusan ka ahayn maamulkaasi Jubaland iyo saameynta Jaran uu ku yeeshay guud ahaanba xaaladda Kenya ayaan eegi doonaa qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona shaki badan ayaa hareeyay halka lageeyo ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho oo ayna aan wax badan aan ka eegi doonno qodobadaasi kuma kale ugu muhiimsan ayaa qayb ka noqon doona oo xaaladda Balad Xaabo iyo gobolada dalka iyo dagaalo wali ka soconaya deegaano hoosaga gobolkaasi Hiiraan gaar ahaan duleedka degmada Baladweyne oo maanta shaqaaqooyin dagaal halkaas uu ka soconayo intaanan gudagelinsa hordhaca qodobada aad daawateen faahfaahintooda daawada waxaan ku xasuusinayaa halkan waa channel-kena YouTube-ka subscribe ino saar gambaleelkaasna taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinada iyo waliba waxyaabaha kale xiisaha badan ee halkan aan ku baahino aan ku hormarayso warbixinta ugu horeysa aan ku hormaro shirkii Ankara ee Turkiga kaas oo daqiiqado ka hor warmurtiyad laga soo saaray dhowr qodob ka kooban ugu dambeyna madaxii xisbiyada ayaa guud ahaanba isku soo aruuray hal xisbi inay yeeshaan waxaana helay xog ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay tartanka doorashada shir muddo shan maalin ah ugu socday waddankaasi Turkiga mas-uuliyiin ka tirsan madaxa xisbiyada qaran ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu go'aamiyay in madaxa yeelato hal xisbi oo noqon doona halka xisbi ay ku loolami doona tartanka doorashada 2020 kaas oo ay ku midoobi doonaan dhammaan ba dhinacyada madaxa ku jiray madaxa ayaa ka koobnaa dhowr dhinac waxaana qayb ka ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Shariif Sheekh Axmed iyo waliba rag kale oo siyaasiyiin ah ayaa ku jiray waxaa soo saabaxay macluumaad ku saabsan in hadda la isku afgaartay in madaxaasi dhammaanba ay ku midoobaan dhinacyada kala duwan sidoo kale waxaa qayb ka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Qaadan madaxweynihii hore Puntland Dr. Cabdulle Cali Gaas iyo siyaasiyiin waaweyn oo miisaan culis ku leh Soomaaliya xisbiyadan kulanka ku yeeshay ama heshiiskani ku gaaray waddanka Istanbul ayaa kala xisbiga UDP waxaa hogaamiye ka ah Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga himla qaran waxaa hogaamiye ka ah Shariif Sheekh Axmed xisbiga kulan waxaa hogaamiye ka ah Maxamed Sirin xisbiga hor socod waxaa hogaamiye ka ah Shariif Xasan Sheekh Qaadan iyo waliba Cabdulle Gaas oo labaduba ay hogaamiye ka wada hayeen xisbiga Ilees waxaa hogaamiye ka ah Cabdiqaadir Cusuble xisbiga waa xisbiga nabadda waxaa isna hogaamiye ka ah Maxamed Cabdi Gandhi oo isna xisbiga nabadda hogaamiye ka ah xisbiyada siyaasadeed ayaa muddo shir dhowr cisha ugu soconayay waddankaasi Turkiga ugu dambeyn ku heshiiyay in hal xisbi ay ku midoobaan oo ay hal meel ugu soo jeestaan qabsomida doorashada 2020 xog gaarase uu helay channel-kani YouTube-ka ayaa waxaan ku ogaanay in musharaxa hadda dhammaantood ay u tanaasuleen halkaas xisbina gudoomiye uu noqon doono musharaxa u tartami doona xilka madaxweynaha uu noqon doono Shariif Sheekh Axmed si ila xog gaar ah ay channel-kani YouTube-ka u xaqiijeen xisbiyadan ayaa dhowrkii cishe ugu dambeeyay Istanbul ku lahaa shir xasaasi ah ugu dambeyna halkaasi gaarin hadaba daawadayaal islaah inta aan soo gelin warkeena waxaan soo gaaray warmurteedkii shirkaasi laga soo saaray oo soo baxay kaasoo dhowr qodob ka koobnaa aan si guud u dulmaro nuxurka warmurteedka madaxa xisbiyada qaran ay ku midoobeen lix xisbi oo siyaasadeed ayaa waxa warmurteedkooda uga hadleen arrimo dhowr ah kaas oo ay ka soo saareen shirka 5 cishe ugu soconaya magaalada Ankara waddankaasi Turkiga warmurteedkan oo ka koobnaa laba bog ayaa waxa ay ku sheegeen in shirkooda kaga hadleen cabashada amni midda siyaasadeed ee xilligan dalka ka jirta xilli xal aan laga gaarin dhammaanba arrimahan ay ka tabanayaan ama xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka jirta
sidoo kale warmurtiyeedka waxa ay ku sheegeen in dhammaanba madasha xisbiyada qaran ay wadahadallo iyo weliba talooyin ay isku darsadeen kadib ay isku raaceen inay ku midoobaan hal xisbi oo siyaasadeed si loo gaaro midnimada iyo weliba qaabka uu noqon doono awoodda dalkeena iyo inaan u midoobno doorashada. Waxaa la sheegay in la isku raacin hal xisbi lagu midoobo ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddi farsamo oo muddo 45 cisha kusoo dhammaystiri doona howlaha farsamo ee la xiriira arrintan. Warmurteedka madasha xisbiyada qaran ay ku midoobeen ayaa waxay ku dalbaday in doorashada Soomaaliya ay waqtigeeda ku dhacdo, sidoo kalena si shuruud la'aan ah ayay kulan isugu yeereen dowladda federaalka iyo weliba xubnaha asaamileyda siyaasadeed inay ka shiraan xaaladda dalka dowladdu ay la wadaagto halka ay dalka wax u wado. Sidoo kale waxa ay warbaahintooda ku sheegay madasha xisbiyada qaran aanay aad ugu xun inay aad kaga xun ciidanka iyo weliba dhaqaalaha ee lagu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada ah in loo adeegsado burburinta dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay u deergarowaan madal dib u heshiisiineed ayaa lagu yiri qoraalka. Madasha xisbiyada qaran oo shirka warbaahinta kasoo saaray ayaa waxa ay ku mideysnaayeen dhammaanba xisbiyadan hore u soo sheegay UDP, Himilo Qaran, Kulan Horu Socod, Ilyas iyo waa Ilyas iyo xisbiga Nabadda. Halkaas ayaan daa wadalka u gudbi doonaa nuxurka shirka Istanbul iyo waliba warmurteedkii ka soo baxay. Aan eego qodobada kale ee warkeena kale, qadka telefoonka ay ku wada sheekaystay labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo waliba Kenya, Uhuru Kenyatta iyo waliba madaxweyne Farmaajo, waxaan eegi doonaa si kooban bal waxa ay ka wada yiraahdeen xaaladda beled xaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka ay ku wada hadleen dhigiisa waddankaasi Kenya ayaa isla meel dhigay ahamiyadda ay leedahay in si wada jira labada dal ay ugu shaqeeyaan nabadda, sugidda nabadgelyada xuduudda iyo guud ahaanba xasiloonida gobolka. Farmaajo iyo Kenyatta ayaa aad ay u adkeeyay amniga labada dal inuu yahay mid isku xiran loona baahan yahay inay ka fogaadaan wax walba oo carqalad ku ah ammaanka labada dal. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fariistaan guddiga guddiga ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo ka shaqeyn doona sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhanka diblomaasiyad, midda ganacsi iyo midda dhaqaale ee labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Wadahadalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo xilli shalay dowladda Kenya iyo Soomaaliya ku eedeysay in ciidamada waa dowladda Soomaaliya in faragelin xoogan ay ku hayso dalkaasi Kenya. Sidoo kalena dowladda federaalka ayaa hore u eedeysay Kenya in qudhida faragelin ay ku hayso gudaha, gaar ahaan gobolkaasi Gudo oo Kenya ciidamadu ay ku soo xadgudbeen. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu yiri maanta ah 5 bisha labada madaxweyne ayaa ugu dambeyn isla meel dhigay xalinta mushkiladaha ka jira gada, ayaa lagu yiri. Labada madaxweyne waxay sidoo kale isku afgarteen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wada fariistaan guddiga ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo ka shaqeyn doona xoojinta iyo xiriirka labada dal. Haddaba dawdayaal dheen kasoo koob telefoonkan ay ku wada hadleen xaaladda beled xaabo ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladda Cabdirashiid Jaran iyo weliba sida ay hadda warbaahintu Kenya ay qudheeduba ay aada u hadalhayeen. Warkii ugu dambeeyaan soo koob Kenya iyo weliba Cabdirashiid Jaran waxaa la xaqiijiyey in markan ay duulaan ku yihiin degmada beled xaabo ee gobolkaas Gudo, si ila xogogaal ay xogta nala wadaageen. Dowladda Kenya ayaa cadaadis xoogan kala kulmaysa Soomaalida degan gobolka waqooyi bari Kenya, gaar ahaan siyaasiinta Mandera, kuwaasoo bilaabay qorsho ay dalkooda kaga saarayaan wasiir Jaran. Kenya ayaa u deergarowday in ciidankeeda ay dagaalka ka caawiyaan kuwa Jubbaland, islamarkaana Janan loo qabto degmada beled xaabo oo ku taala xuduudda labada dal, sida uu ogaaday Janaal Kenan. Xog aan helnay ayaa waxa uu sheegayaa in hadalka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee ahaa in Soomaaliya kusoo xadgudubtay xuduudda Kenya oo ahaa mid lagu beeneynayo howlgalka qaybta ka ciidanka Kenya, si wasiir Jaran gudaha dalka Soomaaliya loogu soo hayo waa lasoo geliyay, lana doonayo in Kenya ay awood military ku maquuniso qabsashada beled xaabo, maadaama odayaasha Mandheera ee dadka Mandheera ay ka cawdeen wasiirka amniga Jubbaland. Qoraal kasoo baxay xafiiska Uhuru Kenyatta waxaa lagu yiri golaha ammaanka qaramada madow waxay walaac xoognay ka muujinayaan xadgudubka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sameeyeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2 March 2020, halkaasoo ciidamada ajaanib ah ay duulaan kusoo qaadeen islamarkana aan waxba loo turin xeerarka caalamiga ah ee u degsan iyo weliba sidoo kale waxyaabo badan. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay inuu burburay dhammaanba heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya.
شعب كون البلد حابي علو قيا عفسي كقبه إلا بدا إلا بدا سمقالو أي مرتقليان دقالو علوسو دحيا كينيا يسوماليا لابدي بيشان ايا دقالو علوسو وكدع البلد حابو وحونا دقال كاسو سبب قسارة دمشي دابع وحانا بديسه قسارة وقوبة نوسو قاري دادك شعب كاب هدبو داو دال آن ايجي وربهين تاكيا محاي كي راهدن جنان محايسه aan xil ah u magacaabeen warbaahinta sidaas u hadlayaan warbaahinta wadankaasi kay ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay aad u fiirin ay aad diirada u saareen xisadda ka aloosay xadka labada dhinac Soomaaliya Kenya xaaladda ayaa meel xun gaartay markii ciidamada ka taabacsan wasiir jiran ee iyo liba dawladda federaalka Soomaaliya ku dagaalameen degmada Beled Xabeeb gobolkaas gudda inkastoo uu ku sii fiday degmada Mandheera dagaalka wargeyska ugu afdheere wadankaasi ka soo baxay Star Liyana ayaa warbixin uu ka qoray wuxuu jiran ku tilmaamay in uu ahaay xil muhiim ah jiran rasmi ahaan waa wasiirka amniga Jubaland balse shir jiraayd waxa uu ku sifeeyay inuu yahay wasiirka difaaca maamulkaas ayaa lagu yiri wasiirka wasiirdan waa wasiir jaran oo baxsadka gacanta dawladda Soomaaliya ayaa la rumaysan inuu ku sugan magaalada Mandheera inkastoo warar iskhilaafsan ay soo baxay sheegeen oo ah inuu ku sugan yahay hotel ama guri u dhow saldhigga booliska Kenya ayaa u deer garoobay sax in ciidankeedu ay ku hayso ama ay caawiyaan wasiirka baxsadka ah ee dawladda Soomaaliya ay baadi goobayso qabaha dambe ay saaxiibeyl ayaan soo gaarnay wararkeena maanta wararkii ugu dambeeyay ee waxaan eegayna dagaalada ka soconaya Hiiraan halkaas waxa ka soconaya dagaal xoogan oo ciidamada dawladda iyo waliba Al-Shabaab u dhaxaya wararkii ugu dambeeyay ayaan markan fiiri doonaa xaaladda dagaaladaasi dagaal u dhaxay ciidanka dawladda iyo Al-Shabaab ayaa ka qirxay dowladka magaalada Beledweyne sida dadka deegaanka u xaqiijeen channelkan YouTube-ka sida dadka deegaanka ay u sheegeenba waxa la maqlay dhawaaqa rasaas culus oo si dhaaf ah kaga dhacay halkaas goos u dhaxay ciidanka dawladda iyo Al-Shabaab dagaalkan ayaa waxa ka dhashay qasaaro soo kala gaaray dhinacyada dagaalama inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn qasaaraha ciidamada gurmad ah ee Soomaaliya ayaa goorta waxay ka mabaxeen magaalada Beledweyne waxaana la filayaa inay ku biiraan dagaalka u dhaxay ciidanka dawladda iyo ururka Al-Shabaab dagaalka oo saakii bilowday ayaa weli la soo sheegay inuu halkaas ka socdo mana jirto faahfaahin iyo waliba macluumaad badan oo laga helayo dagaalka halkaas ka socda saaxiibey warbixintan ayaa ugu dambeysay daawad waxaan sanaga xasuusnaa wixii waraa ay ku soo kordhay xaaladda siyaasadeed ee dalka mid aad u cakirana wararkeena iyo waliba warbixinadeena dambe inaad ku daawado doontaan gudaan wararkii xulashadana wanaagayntaa nabadgelyo wanaagayntaa